libaano ka tirsan deegaanka garoowe ayaa eedeyn u jeediyay duqa magaalada garoowe. Warbixintan waxaa magaalada garoowe inooga soo diray wariyaheena Cabdifitaax Cabdullaahi Faarax. Mudanyaal ka tirsan golaha deegaanka degmada Garoowe oo maanta warfidiyanka kula hadlay magaalada Garoowe ayaa eedeyn u soo jeediyay duqa caasimadda Puntland ee Garoowe Xasan Maxamed Ciise Goodir. Eedeynta xildhibaanadan ayaa salka ku haysay waxqabad la'aan dhanka shaqada degmada, bixinta hantida dadweynaha, iyo in hantida dadweynaha uu si gaar u isticmaalay duqa caasimadda Puntland, qabasho la'aanta kalfadhiga guddiga joogtada ee golaha deegaanka iyo arrimo kale. Xildhibaan Mustafa Maxamed Jaamac iyo xildhibaan Daahir Maxamed Saciid oo ka mid ah 11 xildhibaan oo ka soo horjeeday habka uu wax u wado duqa Garoowe waa sida hadalka u dhigeen ayaa warfidiyanka la hadlay. Anagoo ah golaha deegaanka degmada Garoowe, qayb ka mida kula hadlayna magacooda, waxaan shirka saxaafadu qabanay inaan bulshada reer Garoowe u sheegno dhalilaha ka taagan iyo waxqabad la'aanta degmada ka jirta ee uu duqu sababay duqa magaalada Garoowe. Bismillah mudanayaal, waxaan halkaas ku soo gudbinaynaa waxqabad la'aantii waxqabadkii laga fuliyay dowladda hoose iyo golaha deegaanka degmada Garoowe siiba guddiga fulinta guddoomiyaha guddiga fulinta duqa degmada Garoowe wuxuu golihii deegaanka degmada Garoowe kala saaray qabiil oo horta kala saaray marka ugu horeysa annagii buu la qabiyey qabiil loo kala saaray tashash buu lagu furay qof qof eegaya ma jiro qof qof la hadlaya ma jiro qof danta gud ka hadlaya ma jiro iyo kuwo kale oo dana gaar kaga faa'iidaystay weligeedna ma dhicin arrintaas iyada ah waana ceeb in golo deegaan oo lasoo dhaariyey iyo qabiil kala baxaan labo duqu ma qabto shirarkii kalfadhiyada ahaa ee guddiga joogtada ahaa guddiga joogtada waxaa rabay asbuuc labadii asbuucba inay mar qabtaan ma qabto oo xaaladaha laga wada hadlo inta golaha guud uu fasax ku maqan yahay duqu wuxuu kordhiyey si uu kordhiyey aan sharci waafaqsanayn cashuurtii shacabka laga qaadiyey isagoo baabuurta bajaajta iyo biyeelada laga qaadi jiray 10 kun oo shilin tareefadana kuma dhaqmo wuxuu ka qaadashay 10 kun oo shilin halkaas uusan guluhu ansixin golahuna ma ansixin waana diiday golahu isaga laakiinse si barkoota duqu xiriir wax xiriir ah laba laha dowladda dhexe wasaaradda arrimaha gudaha madaxtooyadii gobolkii wax xiriir laba laha shirka amniga oo wuxuu ka mid yahay xubin guddiga amniga ah waa aragta amni xumada wadda ka jirta hadeer dadkiiba laynaya cid soo qaban mayso yaallaa mawla furanaya cid soo qaban mayso saldhigyadii xiriir lama laha saldhigyada shidaal la usan jiray waa ka goosta miisaaniyadina waa ku jirtaay ammaanka uusan waxba ka qaban isla markaana uusan xiran lahayn saldhigyada booliiska waxaa xiran wadooyin badan oo magaalada dhexdeeda ah markii golahu sheegana wuu diiday inuu furo annagu waxaan u leenahay soo sheegid iyo tilmaamid baan leenahay fulin ma nihin isaga iyo kaxeenka waxna kama qabtaan waxaa magaalada Garoowe dhex yaalla qashin cudurro keeni kara wuxuu dad shaqsiyaad ah siiyey beerta dowladda ee degmada Garoowe beerta dowladda halkaas oo dhulkaas markii hore dad shacab laga qaaday waa ku soo celinaynaa dad wuxuu rabaa dadku inay islaayaan dad baa laga qaaday markii hore si volunteer ku bixiyey in ummadu dowladdu ahaato dowladdu iyo waraabi jirtay dad gaar uun siiyo oo gacansar leeyahay duqu wuxuu soo cusboonaysiiyey dacwooyinka dhulalka dacwooyinkii hore ee maamuladii hore ay xaliyeen ee dhulka khilaafaad ka jiray buu soo cusboonaysiiyey isagoo wixii hore ee xalkii hore laga gaaray dib u soo furay halkaana waxaa ka magtay in dadku islaayo shacabka ammaanka magaalada ma qaadi karo ninkaas mas-uuliyadana ma qaadi karo duqu wuxuu iska ruqsay shaqaale dowladda hoose ka shaqeynayay iyadoo ay saasaxan goluhu duqu ma siiyo shaqaalaha dowladda hoose dakhliga soo xareeya wax la percentage bay leeyihiin xaq ah oo wax soo saarkooda ah ma siiyo sidaas darteed ayaa maalo walba shaqaalihii waxay diideen cashuurta soo aruuriyaan duqu wuxuu hantii dowladda hoose ee degmada Garoowe kaga faa'iidaystay shirkadda dhismaha ee Puntland Construction Company BCC loo isaga ayaa lahaa waa shirkad dilaabiyada hor dhis jirtay si khaas ayuu wax uga faa'iistay cagaftii iyo iskarooyinkii waxaa jidha duqu inuusan saari karin ama saxiixi karin lacag 100 milyan ka badan waxaanu ognahay lacaga aada u badan oo ilaa gaaraya 70,000 oo dollar in ay meel ay ku baxday aan la aqoon lana sheegay in wax lagu dayactiray golahan aan la horkeenin waxaa kaloo jidha hoolka golaha consolka in uu ku jiro dayactirka inayna yaalin qalabkii maayarkii hore cabdi cilmi koor uu dhigay kuraas jajaban wax dayactiran aan lagu samayn taasuna waxay tahay bahdil golaha bahdil bay u tahay waxaan sheegaynaa oo kale in musuq maasuq ballaaran oo baahsan uu ka jiro world bankiga shaqaalaha hadda jooga in musuq maasuq lagu soo magacaabay golahuna uusan wax ku ogeyn suuqa madow inuu ku socdo
مشروع أول بنك. دنگ کلاتی فیگ کلسن ایا اسکوده اینو ادامه سی لوسو چیزی دو قاسی مده اینو وحکوی دیو بر سحری آن لصمای نیم ایسان سورگلین این آنو حل دو قاسی مده گرو حسن محمد عیسی گودر عدفتا عبدالله کلسن تی فی گروه.